واحد من بابور إذا الله ينبسك صدق تسمع لا من جاي جوست هل كان اسمه دوبي هل كان جاي جوست والله هل كان جاي جوست دام تامنية عبدالله سمعت حاجات هاي تاج أنت شرع العامة تاج هذه مكسيكان كش مدة تيم كسد حور ديسيا لا ندري إيش ما كبر حيف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو هذا ملك ستوديو ديك شوكتان با آدي أدو ما استوشد فيو المركوبات يمر لباطة إلهي كسوكو عليك يا مهدى مضان صاحب يال سيدا أولا أركتان با فيديو غن عاوح وسي توسو خصية عبدالله هذا با اسبوع عن إحديسة وحي بدكو أدو هذا الهيين أما يوتيوبر ردو وين إدي سومالي دو بأي فرنقين هيين أما إشيغيين دام تامن يا عبدالله سمعت حاجات هاي تاج انت شرع العامة تاج هذه مكسيكان كش مدة تيم كسد حور ديسيا لا ندري ايش ما كبر حي بكاس هذه مركز دكي دربي كبودي يا مرايكن كتي هذا بدك كاس يبقى طبعا يا كدم بس الله لك واحد من بابور اذا الله بس صوت تسمع لا من جاي جوست هل كان اسمه دوبي هل كان جاي جوست والله هل كان جاي جوست سمع عدوا سمع سمع وايدينا باور تيني صور باور دمو الذي نصوركم ما قلنا كوا بنت عن نجفها فين وكوا يرات كنسينا يوي ما فهمت مركا خير بدنا ندير الجنة ما لا لا كوسك نوانج أيوة ما هو وحلا ده هي هلا عرقته هذا أنت موقته معنا هاش الله عرقته هذا أنت موقته ما ماضي أنا خالد سوري هاش الله عرقته هذا أنت ما عرقته هذا ما عرقته كيل سيد أكتيم بو إسكالاع ملف دون إسكالاع لان هريري هو قرنسا ملف أوجه الله على دم قرنسا ساعة أربعة بو إسكالاع يا مركز هو حقد عيا هيدان وب بذكر هلا سمعنا أحسن وقلة في المباركة سيد أوجد قال يا رب ضن أول حاجة سيد أنا معنا وحكة ورقم بس أركيا تك نلاش أكون نل نلاش معاكم نل كان عصت ضاق هر مري نلاش هذه يجود جودي أنت وقبلنا المريك كتشوي ku aqliyeystay sharci ku qaatay ku ilmo dhalay ilaahay ma garanaysaa de fursad la kulansii sida dad halkan ba afrika ba dadka dad suudaan oo soomaali ho joogo fursad fiican ilaahay siiba jira oo maal qabeenno ilaahay wax siiba jira dadna afrika joogaan oo way gaajiseen dhahay murug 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 seenaya meel ay wax ka keenan bilaayeen sida ugu horta wax aaminta waxan hantida horta wax ilaahay saaqada ilaahay ba bixiya qofna ilaahay uu siiya qofna ilaahay uu ka qaada qofna ilaahay naba siiya ba sida uu geeyay horta waxa fiican qof kasta inuu qadarta ilaahay aamina wanaagsan een waxa kale oo jirta dhalinyaradaas ee la hadalhayo een waxa isku soo duubayaan gawaari baa lagu leeyahay waxa galiyaan sawiraan ee dad wad ogtiin dadkaas waa dad public figure oo magaranaysa bulshada dhankooda xiran tahay marka dhalinyaro badan oo badan waxa jira waxan automatic ahaan aaminaya oo wixii run malaynaya oo moodaya dadkan inay barwaaqo iyo malab kamcaaya lagu hala galeen waxaan wax ka ma jiraan waad huma ban marka dhalinyarada Soomaaliyeed hanu soo taariibinaynaa iyo yaanan arkin birri anaga Mareykanka dhex taagan oo dirbiga ka boodeen yaanada soo duuduubina yaan ma inaan rafaadka ku baabo aan arkin macna aan waxa la aqal gubti aqal macna kama naxo sababahan calool dhareegsan calool gaajsan kama naxdo marka idinka hadaad macnaha wixii isleedihiin wanaagsanahay waan faraxsanahay wax kastan haysanna gawaari VIP aan haysanna lacag baan haysanna idinku Afrika joogtaan waa gaajoosa waa gaajoonaysaan sawirkan oo kale ma geli kartaan cuntada cunama cun kartaan meesha amarnama mar kartaan waxyaabaha noocaas haddii aad wadaan waxaa jira dad caqli gaab ah maangaabyaal ah iska dhug gaaban masaakiin ah laga yaabo inay aaboodi hooyadu wax yar hayaan waxaa yar ka aba gaf heerka baa caadteenayaan markanka markay tagaan xasaa geel laga keenaa marka waxaas xagee laga keenaa dadkaas waxaa la sameynaa marka sidaa ugeed waxaa wanaagsan dhalinyarada Soomaalida Afrika joogta anaga nala midka warta kaarneyo waxyaaba qaar ka taxadaraneyo marka nimayo war hanno soo taariibinina ur waxyaabaha walaalayaalow naga daaya abuse aan nagu wadaa naga daaya youtuberada Afrika joogay baa idinka hadlaysa oo idin macnaynaysa macnaha waxaanay waxa uu yahay waxaa la nin dab ku soo gubtay nin dab ku soo gubtay ayaa dambiskiisa ka cararay haddii adiga aadan garanaynin dhibaatada iyo rafaadka ka horreeya ee berri aad mari doontid iyo maanta ninka walaalkaaga ee jooga ee rafaadka soo mar uu kaaga shakeynayo hadda meesha marka waxaad ku haysa malaha wax adiga aad meesha ku hayso oo aad la joogto totalba inaba yaraatay ma jirto
marka waxyaabaha waxaa la rabaa markaad babalkafi gartahay dadkoodhan ay kuwada daawanayaan aw maxay daal bismillah waxaa fiican inaad dadka waxyaabaha xunxun ka waanaysid, inaad qabyaaladda ka waanaysid, inaad dhalinyarada tahriibaysid dadka ka waanaysid, inaad waxyaabaha xunxun ee dadku ay sameynayaan aad ka waanaysid, inaad shaqo la'aan dowladda aad ka hadasho, inaad ciidamada soomaaliya ee qudrarka inaad dhiirigelisid, inaad dhalinyarada soomaaliyeed ee xumaanta iyo kufsiga iyo tacadiga sameynay inaad kala hadasho ood ka wacaysid waxyaabahaasaa wanaagsan, ma garanaysaa? Waa haddii aad qof caqli leh, waa inaad ka hadasho dadka xaqdarrada lagu dilahayo. Tusaale oo kale, waxaad arkaysaa askari quri la qamaamayay, sida hadda fiidiyo aan soo wada insha allahu tacaala waa arki doontaane. Waxaad arkaysaa askari quri la qamaamaya oo qof masaakiina oo bajaaj wata ama boodha ama gaadhi iska wata handada haya oo quriga dhufka kaga qabanaya oo keen lacag dhahay handaday, waa arkaysaa waa cunug yar oo ma garanaysaa dee iska balwad leh dadkii quri kuwa qaba quriga loo dhiibay fata cishaa la geliyay tababar ma garanayo wadaniyad ma garanayo dhiig islaam culayska uu leeyahay ma garanayo faa'iidada ay naftan leedahay ma garanayo dadkan macnaha faa'iidada ay ku fadhiyaan dadkan macnaha ummadna soomaaliyeed ayaa cays uuba dhibsanayaa wuxuu leeyahay kan nolol eyeygbaa nafta qudhuba ka jaraya marka dadkan ummadna soomaaliyeed quriga waxa lagugu dhibay inaad ku ilaalis inaad ku baabiisa laguguma talgelin marka waxyaabaha noocaasna way iska jiran waxyaabahaasna waxaa loo baahan yahay dad wacyigeliya wax u sheega dhalinyarada soomaaliyeed wax u sheega loo baahan yahay gabdhaha soomaaliyeed isqaqaabanaya tiktok jooga ee ragga intay lacag qaataan fiyaash u diraan iftado qaawan waxyaabahaas oo kale waxaa loo baahan in laga waantoo oo laga waaniyo dadka ayadu ma sataxo daawashada fiyo waxdegatan ayagu may ogaa waxaa la dhahay hilaac aragtay haadaanta ma ogtahay macnaha hashu laaca aragtay haadaanta ma ogtahay mamada yana khaldan suuri hashu laaca aragtay haadaanta miyaa aragtaa ma aragto geela sida ogtiin buu iska laacay meel doon iska laacay laan hareeri hoo garanaysaa meel fog oga hilaaca oo dee ma garanaysaa saa curbaan ah buu iska laacaya markaas wuxuu ka dhacaya heedaan wub baad ka war helaysaa macnaha wax saa u qallafan baad arkaysaa sidaa awgeed dhalinyaro badan oo waxaa jira sidaas aan macnaha waxba ka warqabin balse arkaya dadka nolosha ku nool nolosha macaan ku nool ganacsatada ah hormaray noloshoodii iyo juhdigoodii intii ugu badnayd maraykanka joogay ku caqliyeystay sharci ku qaatay ku ilmo dhalay ilaahay ma garanaysaa dee fursad la kulan siiyey sidaa dee halkanba afrikaba dad su badan oo soomaali ho jooga oo fursad fiican ilaahay siiyey baa jira oo maalqabeenna ilaahay wax siiyey baa jira dadna afrikay joogaan oo way gaajiyseen inay kaga marig siinayaan meel ay wax ka keenaan bay la'yeen sida awgeed horta waxa aamintaa waxaan hantidan horta waxa ilaahay irsaaqada ilaahay baa bixiya qofna ilaahay wuu siiya qofna ilaahay wuu ka qaadaa qofna ilaahay maba siiyaba sida awgeed horta waxaa fiican qof kasta inuu qadarta ilaahay aamina wanaagsan waxaa kaloo jirta dhalinyaradaas la hadalhayo waxay isku soo duubayaan gawaadi baa lagu leeyahay waxay gelayaan sawiraan sad wada ogtiyaan dadkaas waa dad public figure oo ma garanaysaa bulshada dhankooda.